حسين عبد يوسف وحو هلي صدح عد هلك حسن أحمد إسماعيل نو هلي لبا عد سياس درادة كرسي باشاس أي لا دهي وحكو قولي استحل لبان حسين عبد يوسف دق مدى حرا على أيا وحا مالنتي لبان لدور تيساقال كميدا كراس تحل لبان دق قولها الديغان كوحان حمناها مانتي هل كان كسو بحيكو بيري دونان لبي يطمنك حمناد إهري لو قد دور تي مالن لمدي شلي قدها دق مدى حرا على تيرادا قد إيه حل لبان دق قولها الديغان كدق مدى إيه هادا دوران أيا أهل لباتن يكو حمناد وحانا هل كميدا أي تاي دومر قولها الديغان كدق مدى حرا على أو أهل لبان دي يقوه ريي إيا لطحرا على أيا مانتي لداريي madasha ay ka dhacaysay doorashada xildhibaanka golaha deegaanka degmada ayaa maanta waxa ku sugnaa wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka galmudug xubno ka socday wasaaradda oo ah howlwadeenada shaqada haya iyo marti sharaf kale markay ay soo dhamaatay doorashadan ayaa waxa ugu horeyn warbaahinta la hadlay taliyaha booliska degmada xaraale axmed abdii kariin waxaan rabaa si gaar ah inaan halkan ugu xuso ciidanka booliska degmada xaraale oo runtii intii doorashada la soo qabanayay hal doorasho la soo qabtay oo aan sadhi kale ciidamada laga keenay ama amniga suugidaana military haadan aan la keenin ma jirin ilaa doorashada xaraal maahan waxaan rabaa inaan halkaan uga sheego saraakiishii doorashada ay la shaqeynaysay iyo ciidankii sharafta iyo qiimaha lahaaba waa la idin amaal marinayaa amaal marinno waa mudan tihiin xildhibaan mursal abdirahmaan oo ka tirsan baarlamaanka galmudug iyo wasiir dawladda hawlaha gudmahad xaji xasan ayaa iyaguna goobta ka hadlay waxaan noo soo gabagabeeyay maanta xubnihii golaha deegaanka oo wasaaradda iyo shaqaalaheeda aad arkaysaan waxa dhafar iyo ID card iyo duruuf iyo barnaamij ay soo mareen waxaan noo dhiman doorashadii hoggaankii golaha deegaanka mas-uuliyaddu marba meel bay ku dhacaysaa sida kuraasta loo fadhiyey safka hore mas-uuliyiinta oo hore xilalka haysay iyo odayaasha fadhiyey xitaa musharixiintii tartamaysay liiska hore waxaa la soo mariyay xubnihii golaha deegaanka oo guuleystay horta marka koowaad madaxtinimada dhadhankeedu waa idiin bilowdayo in raggiina la tartamay aad kursi kadalad ka soo kaciyo kursi kale soo fadhiisatee waa idiin bilaabatay horta ogaada la xisaabtankeediina waa idiin bilowday sidoo kale mas-uuliyadda kaloo idiin bilaabatay waxaa ka mid a laga bilaabo hadda hoggaanka la dooranayo inaan lagu salayn caadifad iyo qabiil iyo sheeko yaa dalkii deegaanka wax tarahaya ama umadda isku wadi kara in muhiimadda laga fiiriyo aad ugu mahadcelinayaa cid kasta oo doorkay kulahay ka qaadatay odayaasha dhaqankuna ugu horeeyaan siyaasiyiintuna maaragtay har iyo habeen ay u taagan yihiin iyagoo ay ka go'an tahay inay wax walba xalliyaan walaalayaal noloshu sideeda horta hibo ma ahan wax la issiiyo oo la isku hibeeyo noloshu ma ahan noloshu waa juhdi waa dhididsayr waa faker waa isxilqaan meeshaan waxaan ku soo gaarnay isku duubnideenna dadaalkeenna ka go'naanteenna ilaahay baan uga mahadcelinaynaa annaguna waa iskaga mahadcelinaynaa gudaheenna waxaan leeyahay mar walba aan sidaas iyo si kasii fiican aan u sii wadno maantay meel waxaan joognaa fiican wixii kaloo dhimanna insha allah wasaaraddana waa uga dambaynaynaa habraaceeda iyo sida hawsha ay u daadihinaysana waa ku qanacsannahay insha allah wixii kaloo noo dhimaan oo dhammaystirka arrinta ahna waa sugaynaa haddii ilaahay yidhaahdo ugu dambeyn wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha galmudug mudane axmed cismaan aadan qooje oo hadalka soo xiray ayaa la dardaaramay xildhibaanada golaha deegaanka ee maanta la dhaariyay ilahay baanu mahadcelinaynaa si amni iyo baraaraan noogu soo dhameeyey in aan doorano 21-kii xubnood ee golaha deegaanka waxaan uga mahadcelinayaa xildhibaanadii iyo odayaasha dhaqanka iyo bulshada reer xaraale oo wax badan oo geedo badan ku dhagdhaganaa ka soo fujiyey oo maantay hirgeliyey inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala degmada xaraale aad baan kugu mahadcelinayaa mas-uuliyiinta waxaan leeyahay maanta mas-uuliyaddii waa laidinla wadaagay xildhibaanada xildhibaano kale idinka soo feer baxay oo mas-uuliyadda idinla leh laakiin qolaba meel bay ku eg tahay mas-uuliyaddoodu waxaan rajaynayaa insha allah in lagu wada shaqayn doono cabdi ismaaciil cabdi ibraahim shabeelle tv xaraale